وفي نمت الأداء تاريخ دون يكون بيغان تاي تضوي لباتنكا بيش أكتوبر سنادة لباكوني لباتنكا وسودة بعد ورك في نمي شبكة سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا ميديا danka kale markasto ay soo dhawaato doorashada Soomaaliya ayaa waxa miiska la soo saaray aragti la xiriirta in la beddelo hanaanka saami qaybsiga inta badan fikirkani waxa beeciyay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dadka badankii u yaqaanaan Shariif Sakiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed sidoo kale laba jeer soo noqday gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya sida labada ogyahay Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa aaminsan in beeshiisa laga soo wareejiyo xilka golaha shacabka halkaasina la geeyay midkood labada reer ee inta badan qaybsaday xilka ugu sareeya dalka ee madaxweynaha inkastoo aanu jirin sharci sheegaya in uusan hal reer laba kursi wada qaadan karin amma boo wada tartami karin hadana Shariif Xasan laba mar ayuu arintaas isku dayay balse waa uu ku guuldareystay hadda madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin ayaa waxa uu ku jiraa isku daygii saddexaad oo uu ku suuqgeynayo fikirkaasi sida aan ka soo xignay holwadeenadiisa Shariif Xasan ayaa la sheegay in uu kulamo xasaasi ah ka bilaabay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga Shariif Xasan ayaa waxa laga soo xigtay in labadii jeer uu fikradaasi ahay tartanka madaxweynaha uu ka wadi waayay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed balse hadda waxa uu haystaa koox aaminsan fikradiisa ama fursad ay u tahay Shariif Xasan iyo Fila Soomaaliya ayaa la soo warinaya in markii ugu horeysay ee wada hadal u bilowdeen tan iyo markii ay ka direen xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed dhawaan waxa magaalada Istanbul ku kulmay ganacsato ka soo jeeda magaalada Beledweyne iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan waxayna ka wada hadleen sidii u qaadan lahaayeen kursiga gudoomiyaha golaha shacabka balse rag badan waxa ay qabaan in arrintani adag tahay doorashada sanadkan ayaa ah mid adag oo ay ku loolamayaan siyaasiin xilalka iska riixanaya oo midba midka kale u doonaya inuu ka guuleysto dadka siyaasadda Soomaaliya la socda ayaa sheegaya in doorashada sanadkan ay ka qarash badnaan doonto tii hore isla markaana ay noqon doonto mid uu hareeyay musuqmaasuq xoogan Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa damacsan in uu dhabarka ka toogto raggii magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay ee Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud asagoona xiriir hoose la sameystay madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yasiin oo iyaga xataa uu damacsan yahay in uu sakiintiisa ku kala gooyo dhanka kale sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ugu dambeyntii go'aan ku gaaray in uu ka mid noqdo musharrixiinta u taagan jagada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa dhawaanahan dambe ka jiray dalka gudihiisa iyo dibaddiisa guux sheegaya in Saciid Dani uu qudareynayo inuu isku soo sharaxo jagada madaxweynaha Soomaaliya laakiin madaxweyne Saciid Dani oo ku jira qiimeynta arrintaasi la xiriirta ayaa dhankiisa ka gaabsaday inuu banaanka soo dhiga hankiisa siyaasadeed shabakada sirta media oo hesho xog rasmi ah oo la xiriirta qorshaha madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa lagu cadeeyay in Saciid Dani ugu dambeyntii uu go'aan ku gaaray in uu ka mid noqdo musharrixiinta ku tartamaya jagada madaxweynaha dalka Soomaaliya Saciid Dani oo aad loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho isla markaana dareemaya in mucaaradka Farmaajo ay kala daadsan yihiin maadaama musharrixiinta ilaa hadda ay soo sharaxay ay yihiin dad aan culays ku keeni karin hamigiisa ayaa go'aansaday inuu noqdo musharraxa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu magaalada Muqdisho hore ugu kireystay guryo oo uu doonayo inuu ka sameeyo ololihiisa doorashada isagoo sidoo kalena lacag badan ku bixinaya dadku u ololeynaya doorashadiisa sidoo kale waxa uu muddo ku dhow isbuuc soo joogay magaalada Baydhabo si uu uga qanciyo madaxweyne lafta gareen inuu ku taageero musharraxnimadiisa talaabada uu go'aansaday inuu qaado Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxaan shaki ku jirin inay burbur horle u horseedi doonto dowlad goboleedka Puntland waxayna u baahnaan doontaa isbeddel lagu sameeyo dastuurka Puntland waxaana sidoo kale dhaawac gaari doona deganaashiyaha siyaasadeed iyo heshiisada ee beelaha deegaanka Puntland hore ugu gaareen dowlad wanaaga mid ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee kasoo jeeda gobolada Koonfureed ee Soomaaliya ayaa u sheegay baahda warbaahinta in madaxweyne Dani uu daawaday wax uu ku sheegay filin ama riwaayad ka fog xaqiiqda siyaasadeed ee Soomaaliya waxaana isleeyahay Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu ka sarqaamay soo dhaweyntii ay dadka reer Muqdisho u sameeyeen isaga laakiin waxa lagu soo dhaweeyay Muqdisho ma aheyn Saciid Dani ee waxay ahayd karaamada shacabka Soomaaliyeed u hayaan Puntland iyo shacabkeeda oo kaalin mugle ka soo qaatay dib u soo yagleelida dowladnimada Soomaaliya adeer waxaan shaki iga jirin in hanka Saciid Dani uu ku dhamaan doono fashil laba geysooda mid Puntland iyo mid Soomaalida kala waxaan u arkaa talaabada uusan ka fiirsanin inay xasilooni dara ka sameyn doonto Puntland si hadafkiisa siyaasadeed ee shaqsiga uu gaaro waxa uu intaasi ku daray waxaa sidoo kale muuqanaysa waxa uu la dagaalayay Farmaajo inaysan ahayn qadiyad Soomaalinimo balse ay ahayd mid uu isaga ku eeganayo danihiisa gaarka ah dhanka kale shabakada sirta media ayaa ogaatay in ilaa hadda cid ka socota wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya aysan tagin magaalada Johar xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay ka socoto soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle warar ee heshiis shabakada sirta media ayaa sheegaya in maamulka Hirshabeelle oo kaliya uu isku watay dhismaha iyo soo xulista baarlamaanka kaasoo la filayay in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda iyadoo aysan jirin cid goobjoog ka ah oo ka socota wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo beesha caalamkaba waxayna arrintani sababi kartaa inay sii adkaato xaaladda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay soo taraya qeylanaanta beelaha iyagoo sheegaya inaysan haysan madax banaani halka qaarkoodna ay sheegeen in laga tago xubnihii ay u soo xusheen kuraasta beesha isla markaana lagu beddeshay shaqsiyaad kale waa qasab in wasaaradda arrimaha gudaha goobjoog u ahaato soo xulista baarlamaanka waana qayb ka mid ah awoodaha wasaaradda haddii ay ka maqan tahay in xubnaha la shaaciyo waxaa dhici kara cabashooyin badan iyo musuqmaasuq ballaaran ayuu yiri Professor Cabdirasaaq Jimcaale oo la hadlay baahda warbaahinta
هدي مامل كلو غاريلو لغونا كور جوكتيني سيدا هوش أسعطو وحي ربانا يسمين كران مانا نوخان دون تدورشو هوفان وعدالة كردعدا سببتا وحا مقلا يا إن مدحد قاركو دا المشرحين يهين أيو هادل كيسا سيرا عي بروفيسر عبد الرساق جمعالي ورركا يهش شبكة دا سيرتا ميديا يا شيغيا إن حبنكا سعودا حفيز كفاها دياسين أي جوغان مغالا دا جوهر إسلامر كان يهين كو أغسامين تبادن إي صوحوليست بارلمانكا هل كسيدو كلان أي جوغان حلوانا كترسن بارلمانكا صوماليا أو إيغان شخصيات كالواتو وزارة داريماها قداها صوماليا أيام مدوكو دو سيدح بلو دايهد ميد آن شقينين سوالي حرير وزير كيو هوري أو تان إمركي حلق لغا قادي قيرك جيس لوغر ريح شقاديسا ما داما أو كل دوار رئيس الوزاري هوري حلق وزيركو عصوبنا أو جرمو دو تدوات كليا لانكا كلا مدحويني هوري دولة دي كوميلقار كيهد شريف شيخ أحمد يوابتي وهو قامنا يا يامانتو كوا جهان مغالا دا جوهر إيكو بالك شبيلا دحي halkaas oo laga dareemayo soo dhaweyntiisa warar lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale sheegaya in saacadaha soo socda uu Shariif tagi doono gudaha magaaladaasi oo ay ka socoto qabanqaabada doorashada Hirshabeelle sidoo kale ilo wareejin muhiim ah ayaa ino sheegay in madaxweynaha hore ee Soomaaliya uu ka qayb gali doono dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan arrimaha soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi oo dood xoogan ay ka taagan tahay Shariif ayaa sidoo kale kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda Hirshabeelle ee ku sugan magaalada Jowhar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Hirshabeelle oo muddo fog wajahaysay dhibaatooyin adag ayaa hadda ku jirta marxalad kala guur ah iyadoo lagu muransan yahay qabsoomidda doorashooyinka maamulkaasi si kastaba safarka Shariif Sheikh Ahmed ayaa ku soo aaday xilli maalmihii u dambeeyay oo ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya halkaas oo uu ka wadi kulamo siyaasadeed dhanka kale taliska hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaan NISA ayaa eedeyn culus u jeediyay taliska booliska degmada Muqdisho iyo kastamka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya NISA ayaa sheegtay in dhinacyadaas ay ka hor yimaadeen in baaritaan dhab ah lagu sameeyay alaabada kala duwan ee laga soo dejiyay dekedda si looga hortago in ay shabaab kala soo degto maadooyinka qaraaxyada laga sameeyay iyadoo adeegsanaysa farsamooyin kale war qoraal ah oo ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in haatan wixii ka dambeeyayaysan shaqo ku laheen hadii mas'uuliyad amni dare ay ku timaado dekedda weyn ee Muqdisho balse wax laga weydiin doono saldhiga booliska dekedda laanta ilaalinta canshuuraha kastamka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo maamulaha furdida Muqdisho sidoo kale qoraalka NISA ayaa waxaa lagu sheegay in muddo fog daba gal dheer lagu hayay dhaqaalaha kooxda al-shabaab ee ka heshay dekedda iyo galaankalka ay ku leedahay in ay kala soo degaan maadooyinka laga sameeyay qaraaxyada hay'adda ayaa intaas raacisay in hore gacanta looga dhigay ilaa 10 container oo ah maadooyinka qaraaxyada laga sameeyo isla markaana ay doonaysay kooxda al-shabaab inay kala soo degto dekedda magaalada Muqdisho iyadoo adeegsanaysa dad ganacsata ah oo loo xiray falkaasi si kastaba marar badan ayaa hore looga digay in laga hortago khatarta dagaalyahanada kooxda al-shabaab ee dekedda magaalada Muqdisho iyadoo dhamaan gacanta looga dhigay maadooyinka laga sameeyay qaraaxyada oo loo waday kooxdaasi kuwaas oo weerar iyo qaraaxyo ka fuliyay gudaha dalka intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyay ee ilaa haatan inoo soo gaaray wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxa si rasmi ah u weeri karta shabakada Sirta Media Media.